بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى وحوغا كوبن بين كورن دونا كيفية استقبال رمضان، أما بشان رمضان يقفك مسلم كاسيد اللوغة باهيين وديار كروبة حين كترنا شعبان أيام كدبنا إن شاء الله تعالى رمضان بينو قارينا. رمضان وابل الصوم وبالقيام الليل لوكعو وبالنصوص تكسار ارتال عتق من النار. إن شهادة لها لقفك إن نارت إلهي كحريي وإن شركي سنار تابا دونين وبال داغ قفك مسلم كو برطي وحبحنت وبالقفك استو مسلمي المصالحة مع الله أو الرجوع إلى الله والرب يقول نقض سبحانه وتعالى وابلو نبي قلت المامي عليه الصلاة والسلام سددتك اللو ترغيبين يا الله شعلي سين يا الله سبحانه وتعالى إن الباب ذا جنة الله فره الباب ذا النار تنا لحده وحيابها دتك عرقلة دي جنة اسكهر تاقه أما النار تكدر قيكو تخن تخينا وابالستي الشياطين تواوين وقوين يغنى إن لحره وبال الروح ذا قفك مؤمن كاي طاهر نقطه آثارتي يذنوبتي وسيدي ما حنبار سنايا سنت كردنك سو دعي سينا ربي كدتشيو إذا نوحي سويدين تلي مركاسي نوغو ديار قروبين حالينا قربا انت وقو بضان دتكو قال أنا دي مبؤوغا الله هانوني انت وقنا وحلقا يابا انو ديار قروب قوتو نقضو قريقا راشين في عانين لديقو شقادا انو سكيارا ايو فرداد ايو عناد با انو بطصادا ووقتيقا عناد با انو بدلا والكي مالتي وحلقا عناد شريون با انو ور الرين انو محي هبين كي عناد مركا ديكتو قريقا عناد الله ديقا بشا كالاية بشا رمضان عناد الله ديقو مرر بدن وحب بدن محي رمضان تي عناد اينو قادن الاسلون ما ها عنين اينو ديار كريو وايو انت الدوني دا انت دا بدن عافماتكو حيث كن رعسي سيين با ان لصوما اينو عافماتكو كتشرو وآه ان علوش الله نصيو وعنده مركا يراتو حيدا هدان بير كاغ وحو وقت بدنو هليا سموم تيجر كاغا كوچرتين الصفين كرو وحا عنده مركا يراتو وچوركو هليا بيدا هدان رينيوال اولد سيلس كو دمين اي دنتان ان چرك بيدا هدان انو قيادة ضعيف كايو انو قيادة قبو بي بود دلا ان انو قياد عصوب باردشا مركا قفكو رينيوال عافمات بوكا قادا ولذلك با مانتا ميزان كاردين ما كان باردا عكان باردا حنونا بدن بيكو دوايان إلا أي حنونا سايكوتيكا كو دوايان ما انتو الله استعمالو ينقف لحي صدن مال موضا ما وحكو دو دولة سوميو اكتئابية دي حنونا دا قاركو دين لكي دوايو ما انتا داد بدن وحي وصومانين اي چرق روح بدن ياشان داد كاقار وحي وصومانين وزنك يا ميزان كا اسكي ريا داد كاقاركو دو حي وصومان للاضراب دولة دايو حي لقى عبنا يين حبسية دايو مالها صوكا لين عنادا لقى الصوم اضراب يضوا لكن وحين السويدين نقفك مسلم كاهي محا أصلي وصوم وحن هو الطبع يعني إنت عاف ماد هشام إنت كان هشام ماها أصل كي صوك أصل كي صوك وامحي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بإلهي كو إيمانك لغا هلا يو
soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim, mundu qidami zamaan intii ummamku cibaadaad la wada faray baa jira. Hayaakil alcibaada oo kayfiyaatihaa baa kala gedisnaatay. Maalan salaadu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo sameynaya inay kala gagedisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gedisan yahay, laakiin usuulu lcibaada arkaanu lislaamka la idhaha inta badan waa cibaadaad qadiima oo qur-aanku inoo tilmaamayo. Soonka ilaahay wuxuu ina leeyahay kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, soon baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaaba oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miyah? Maya. ilaahay aayadka dambe wuxuu leeyay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahay, culaysna rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. waxaa ilaahay ina farayaa, sababtu waa maxay? lacalakum tattaquun, ina manzilatu taqwa gaadhaan. aslu lcibaadaba manzilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa ilaahay yidhi. wardadow, rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwa idinka horreeyeyba maxaa u caabudaysaa? lacalakum tattaquun, kayta tattaquun. haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay ramadaan in loo diyaar garoobo. munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga uu la yimid, dagaalkii maxaa la yidhahaa tabuuk, markii loo baxayey tabuuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayey, oo dowladdii romaniska iyo dadkii raacsanaaya. waqtiguna waqti kulul buu ahaa, oo waqtigan khaliijka 40 iyo 50 ka dhacaan, yacni waqti samara xagaaya bay ahayd. dabeetana bil waqti ku dhadhowna waa la lugaynayaa xagaaga. marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaar garoobeen inay lugta iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bisha siduu socon lahaa. kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa, waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyiyoole ilaahay rasuulkiisa iyo wax nasaar. ma haysano geel iyo farda iyo waxaanu fuula toona ma haysano, inaanu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgalaynaa ee waxaanu raacna nasaar. qolaa jirtay munaafiqiin oo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa waqtiga timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen carabtu waqtigaasay u bislaataa. markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyey sameeyeeno way hadheen. ilaahay oo qadiyadooda ka warramayaba wuxuu yidhi walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa ilaahay yidhi. hadday marka horeba iraada doonitaan, hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaar garoobi lahaayeen baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. ee diyaar la'aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay? inay baxaan. haddaba soomku ayuha alaxiba wuxuu inaga rabaa diyaar garow, ah inaynu u diyaar garowno manziladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso inayna gaadhsiiso. sidaa awgeed ayaa salafi lumma markay ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen, dee saan ugu farxinba qofka muslimka ahay rukun arkaantiisii diinta abaa ku soo socdee. soo may rumaysnin islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay, shan asal oo waaweyn buu leeyahay. shanta asal maxaa ka mid ahaa? ashahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo qofka mu'minkii wuu diyaar garoobayaa, nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. xadiidka saxiixi sunan nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahay ataakum ramadaan shahrun mubaarak farada allahu caza wajalla calaykum siyaama tuftaxu fiihi abwaabu samaa وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة هي خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. نبي صحابة الله هضليه رضوان الله عليهم
ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu wuxuu leeyay waryaadheen, ramadaan baa idiin timid buu nebigu leeyay, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaantay. ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalayaa. abwaabu ljanna waa la furaa, iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. shayaamada waaweyn ee idinkii fogeynayo dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa layidhi. shayaaiintu waa ijaaza compulsory leaf baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan, waa xidhan yihiin bisha tan iyana. habeen baana ku jira buu nebigu yidhi, kun bilood ka khayr badan. kun bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo siddeetan sannadood. habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid ah. man xurim, qofka laga manciyey heli waaye khayrkeeda ramadaanta ama habeenka khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynayaa, saxaabadii buu bushaaraynayaa, waxaan ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya, waqti kasta qalabkiisa iibiyaan. maala markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslima noqotee, ciidda waxa soconayo dhan bay soo diyaarayaan. waxaan u arkaa waqti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo qofka muslimka. iyo marka bisha tani waa bil aad u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca allaahi jumla uu kula baacmushtaraynayo, waa bilaad dhalin karto. dee dhowr iyo siddeetan sannadood baad habeen dhalin kartaa. dhowr iyo siddeetan sannadood cimriga wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a ramadaantaad samayn karaysaa. idan waa bil aan waqtiga intiisa kale kuula mid ahayn. saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobayaa. bishan weynideeda waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday, dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. labada nin way jihaad galeen. markii ay jihaad galeen ayaa midii shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaal galay, mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sannad kaluu sii noolaaday. bishii ku xigtay ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadi u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, riyaan arkay. riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubunibadii waxa ka hadhay waxaa ka mid a maxay? arru'ya saalixa. markaa riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. saxaabigana uu riyooday, wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. dabeetana saddexda iyadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nina kale. labadii nina kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal, kiibaa la horreysiiyo horgalay. dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. anaa isyidhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaa ula yaabaysaan? waxay dhahay, ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan ye shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay. dabeetana nebi wuxuu ku yidhi, alaysa qad makatha haada bacdahu bisana, oo kani miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebi ku yidhi. markaasaa la yidhi, haa waa ka nolol dambeeyey, oo miyaanu ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. haayo waa soo gaadhay baa la yidhi, oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sannad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. markaasaa la yidhi, haa famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai waalardi buu nebigu ku yidhi.
حديثك كان ابن ماجه سوى ورني علماء الصحيح قلت الماما يا وحنا بقول أي أي لبدو ده أجر كودا أنت ورد حيسا عرك يدولك أنت ورد حيسا إن لك بورد حيسا يعني إنك شهيد نبدا قاتل سنة كي هو ركني محوك جبدي أعماشي وصما يستي سنة كي هو نولاي كم إذا هيدا والنبي قول أي ونكم يوم رمضان سوى قاعدين عنو كاسي سيم مغنا سوى كني مجو جيم النبي قول أي ورمضان دامت تكرينو مسو من واكن سيدا أوجد حديث بدن بين النبي كاح إنه النبي قول أي قف رمضان صما إيمان واحتصاب يسوى إيمان هي احتصاب يعني مؤمنا بالله سيدا باور رميسا ومخلصا كل انت عمل كاسون كاسمية غفر له ما تقدم من ذنبه ذنبك سهر على رافا بنبول وانك الصوم ومن قام رمضان بنبول انك هبيك رمضان استاغنا ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه هدنا نبي وحولي ومن قام ليلة القدر هبينك قهر كانك سسيتا إيمانا واحتسابنا سندا بجي سهرة ولا نافع. تم عن يد حوينا أيها الأحبة. رمضان وفرصة وتجارة رابحة بلا شك. وتجارة إلهي لا لبع مشترين أيه. ومحل ولبع مشترين يا إلهي بالإيمان والأعمال الصالحة. إيمان يعمل صوبا. وفرصة قف كست أم مسلم ودم بكرة الرأو دم بجسكر ويكرة ومصفاة يعني وحمام روحية وميل قبيستو لقق قبيستو وحي دم بكسوق علي إمسا إشادو وحن أركت إمسا دكتادو وحن مقاش إمسا عربكا وحن قهض إمسا حسابي أم وحاصر نقابك إلا إستقام ميري لهوية سيدا أوجد النبي محمد عليه الصلاة والسلام مالهم من مركب فولة. يسقول آمين آمين آمين. صحابة واحدة ما كنت تصنع هذا. إله رسولك سيوسان ما ديالي شرني. ما أنت محاصر أقربي. بمركب مركب فولة سعادي وبدو فولة شرته. لكن أنت حبط فو شيء ندا آمين ترى هذا تكلف آمين وآمين ترى هذا. حق محاس بدليل النبي قوي ديني أنا عليه الصلاة والسلام. دبتنا النبي جو حكويني. جبريل با دعينا يا مسان الان هبرتمي انا قلنا امين تنو لهاب النبي ولي نبي محمد يا جبريل ما حيسو تغان امين نو دعينا يا منا امين ولي نبي وحلي عليه الصلاه والسلام جبريل با وحلي رغم انف عبد دخل عليه رمضان فلم يغفر له رغم انف وأنا عربتك استعمال شو سنكي ساب أوروبية على سبعة وثلاثة أفكا ورع أفكا ورع أبولية نك رمضان وصوغ شيء إيه هدنا الدم بيجي سل النافي واي أفكا ورع أبو جبريلي عربت واسكا ورع مركزنا النبي محمدنا ليه آمين جبريل به هدنا وحولي أفكا ورع نك محي أكتي سلي وشيغا نبي محمد وقت هذا أنت لوشيغا عليه الصلاة والسلام كوكس لي ويا نبي كوكس لي تبتنا نبي قال آمين بكير مركز هذا نوح لرغم أنف عبد أدرك والديه وحدهما أفكا هو نوع أفكا لبدي سي والد سو قاري أممد يعني قبوبي فلم يدخله الجنة فلم يدخل الجنة وجنة كوكالي وإلا لو سي والد سما فالكي أحسان كوكو صبيني كاسنا أفكه الله حديث كان نوحو تلماما يا صدح عمل وجنة لغو قالوه ميدوا والد كي أحسان فالكو ميدنا وصل لك النبي عليه الصلاة والسلام كالانا ورمضان نما يوصوغ الشيء وهدنا الدم بيجي سلا دافي واي يعني سدع دقف على هبار ايو مدوها نكي النبي محمد كو سلي واي مدوها نكي والد كي وسما فلي واي كاسد حد وامحي قف رمضان نا يوصوغ الشيء رمضان نا كرنا ما تيسوغا ولد دم بيجي سلا دافي يعني ما استفاد من رمضان شيئا رمضان نا وحبك فايدين يعني ننك رمضان وحكف فايدي واي من حرم خيرها فقد حرم بنبولي
ليلة القدر يا وحي نينك تا خير كذا لا حرام يا له خير كذا وايه كاس خير هي ما يبو النبي يقول عليه الصلاه والسلام سيدا اوجد ايها الحبه مره وحي لين وحي نو باهنين رمضان تو ديار غرو او اوو ديار غرو نو سيدي كو الى هي دمبغا غو لافلا النبي عليه الصلاه والسلام حط المامه حديثك مسلم كيا الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر حديث كان يوحو لي هاي صلاة الشنطة هي الجمعة إلى جمعة هي رمضان إلى رمضان مدوى لبوحي هاي مكفرات لما بينهن لبدأ لحدود وحي أحمد بقود الغلافة إذا اجتنبت الكبائر هدي الدنبيه واوين لغا فوغادو يعني وحا جيرا هورتا صغائر تو ذنوب تو غبدان وهي مرركه مرر بدن وحا لغا يابا قفكو هدو قف نول بي هيده انو كبيرادو كو دحو حسوستو الى اي توبت كانو صغائر تا لكن دتكو اسكا وضع صغائر تو اسكا صعطاو قد بساجت كبح ذا مساد ناك غاوانا ركتاه إمساد وحكاها ممنوعة مقشها بسيئة تي في أركتها إمساد وحنكو هذا الشهر إمساد الكير فردكو درر كتكتها وأما أدوه أدوضا أما يقوى أدوضانو أدنى دقي سنسة إلا وسلم هشيوني يعني هذه صغير لأرورين أيو وهذين كبائر تكبائن لقرصنو وررني وأقو مركو بريي إلا يقبل كوينتو كدعي إنت تكسي حنيسي ده انت مواد هدلي سي مواد دقي سنة سي انت خير هاي دون حسابي ساكا مركز صوك عضي الى يعاوه انت تحرسه مواد هدلي سي مواد دقي سنة سي مد هدلي انت يبا خير هاي دون سويدي مركز يعني وحنو قركرنا صغائر تمالي والبين فولس انت تاق انت دور الشي وصغائر تلغو ميدا با الله ينوشه وحالي دي صلاة الله صلاة وي ميدا صلاة جمع علته كتو نكي يدي قبر بانو كذا يا نبي بو كوعن عليه محن بو كوير بر ما نلا تشوقين مكرم سلادة تكاني نما و وهاي دلته كذا يبو كوير إن الحسنات يذهبن السيئات بو نبي كوير يعني صلاة لا صلاة دات صلاة جمع إلى لسه صغير تورح حيسة ويترترتا جمع إلا جمع رمضان إلى رمضان حلقة بين السؤال سويدي سو وهذه صلاة إلى صلاة شنتي صلاة ما أنت هذي ترترين جمعة إلى جمعة محلة ترتري إلى المالك استشم بتسوت كتير هذه جمعة إلى جمعة وترتري مح رمضان إلى رمضان تلا ترتري أعماش قوة صالحة أعماش صالحات كا هي أعماش مذموم كايبة آثارت دوحة كرد لنايا وبحسب عمل العامل وبحسب استيفاء شروط القبول وحياه بدا ما يكون حرنطي تصالي مثل النبي يقول لي عليه الصلاة والسلام حديثك حسن كعلماء قلت المامان وداود النسائي بن حبانيو ركبا نوريني يعني. إن الرجل لا ينصرف وما كتب له إلا عشر صلاته متكين باتو كذا وان سلادي سلو قرين بو نبي بو يوري طبان ميلود ميل مو يعني تبتن نبي بو سيو وضي تصعها ثمونها خمصها سدوس سيو وضي نبي عليه الصلاة والسلام إلا نصفها وكا قارسيني متكين باتو كذا سلادي سلو طبان ميلود او ميلهان 10% متكالاتو كذا سلادي سلام حي طبعاً ما يراد مركز الله قيبي يعني تصع مدبال الثمن واحد على ثمانية مدبال محي سدس واحد على ستة مدبال خمس one over five مدبال باليد الربع كواتر مدبال ثلث له one third أيو سلادي سلي مدبال نصف له نص
oo waa maxay dee salaada waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeedo haddaa qalbigaaguba maqan yahay iyo ninkii salaadiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya garanaya u fiirsanaya soo jeeday isku hajar maaha labadgood salaad bay tukadeen laakiin salaadoodu waa maxay isku hajar maaha walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba ilaahay wuxuu leeyay waaqim isalaata tarafiya annahaari wazulufan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin baa ilaahay yidhi salaada oog labada dacale maalintii iyo habeenkii wax ka mid ah ina alxasanaati yudhibna asayi'aat wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu qur-aanku leeyahay sayi'aadka dalika dikraa lidaakiriin laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo kow awqaad waa kala fadli badantay makaankaa kala fadli badan meesha lagu sameeyo masalan salaadaad kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato hadday suma dhowa ama masaajidkii nebi maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa day suma dhowa kun salaadood iyo boqol kun oo salaadood baa u dhaxaysa waxaa la mid ah waqtiga salaada waqtigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatay iyo taad hadhow tukatay da isku mid maaha salaadaad jamaca ku tukatay iyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha waxaa la mid ah xuduuri alqalb sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqido xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha waxaa la mid ah ikhlaaska masalan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay wax camala ma garanaysaa oo marka dambe le ilaah waan wax camala oo kaloo dheeraad oo sameeyey garan maayo khayra oo bataaqa la keenayo bataaqada maxaa ugu qoran tawxiid laa ilaaha ila allah adiisii baa ku qoran muxamedun rasuulullah laakiin waa laa ilaaha ila allah mukhlisan min qalbi waa laa ilaaha ila allah nooc gaara ah taasaa kafada loo saarayaa dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan oo haddaad dadka laa ilaaha ila allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miyaa maya waa gelayaan qaar badanoo asxaabu laa ilaaha ila allah iyabaa naarta gelaya oo qaar shafeecada nebi maxamed lagaga soo saaraya oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya oo akhiiran ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku hadh ka soo saaraya dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan laakiin geli maayaan lama odhan karo naar ku waari maayaan laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay waxay leeyihin wa acmaali alquluub baa kala cuslaysa waxa kan walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabi wamassa min tiibin in kaana cinda uma ata aljumca ninka maydha maalinta jumce ee dharka waxa u fiicana u haysta soo xidha ilaba maalin ciideed jimca muslimku yahay ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada ee dabeetana jimca yimaada ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu nebigu yidhi falam yatakhata acnaaqa annaas dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaane uu helo fadhiista oo tukada wixii alla u qoray inuu tukado dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna jumcatihi latii qablaha buu nebigu tani waxay kafaara u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horreysay wixii u dhexeeyey idan jimcada waynu wada nimi laakiin isku mid maaha jimcadeennu mid baa goor hore yimi oo la mida buu nebigu yidhi sidii nin neefkiya la sadaqadaystay ka ku xiga saacadda ka dambaystabeeda nin neef saca sadaqadaystay neef lo'ah ka ku xiga neef adhiya ka ku xiga digaagad ka ku xiga maxaa la yidhi xabad beeda dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neefkiya la sadaqadaystay ma isku meelba salaadoodu dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam haddaba
إلهي وحو قرآن كله إنما يتقبل الله من المتقين. إلهي وحو عماشا كاق ولا دتك متقين تا قف بم عمل بو متقي كيه معنى إذا ماها قف وضا التقي يبا شريه ميد وذا فاسدة وحل غيابا عمل كان يسوى كاحو ماضي سلاة دا هرية دو كاحو ماضي سلاة دا دنبئنا دا دو حاضر وقلبك أقو سوچه دو في عن تكتد. إذا عمل كان إنتا تسوچه دبا دا أجر كي سوين ليه إنتا صاع إنتا الدنوب تما صاحي سبع على بضو إله marka salaadaha qeyd hadii la isugu geeyay wada dhameyn waayeen oo jumcadaadii marka lagu daray hadana wada meeli kari wayday ramadaan taadu haday fiicnaato iyada maydaysa wixii inta hore u taag wayday walidalik hadii 12 bilood salaad khalkhalayn soo tukanaynay ama jumcada imaamku taagan una ay soo fuulaynay soo galaynay masaajidka aan isku dayno bisha tan inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tagay oo dhan wixii dunuub inaga dhacday horo dhan bil aynu tirtiro waxaynu ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican mid waynaynu dembiga iska maydhno midana waynaynu darajaadka kor u korro ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno mustaqbalka u dhiganno dambigii hore inaad iska maydhido nadiifisid ramadaan waad awoodi kartaa inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana waad ziyaada ani dunuubaad shaqaysato na waad awoodi karaysaa si awgeed baa manqabada ramadaan ajaraday leedahay waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidu lqudsiga wuxuu ku sheegay ilaahay baa wuxuu yidhi kullu camal ibni aadama leh reer nabi aadam oo dhammi camalka shaqaystaan iyagaa leh ila siyaamu mooyaane aw ila soom soomka mooyaane fainahu lii waana ajzi bihi isaga anaa iska leh oo ka abaalmarinaya baa ilaahay yidhi dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa wasiyaamu junnatun soomku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto naar lagaga gaashaanto faidaa kaana yowmu sawmi axadikum midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo falaa yarfus yowma idin walaa yaskhab yuu maalinta af xumo ku hadin oo yuu qaylinin hadday cidi ku caydana buu nebigu yidhi amase kula dagaalantana ajarkaaga ha iska dumine waxaad tidhaahdaa innii mru'un saa'im war waan soomanay ku dheh qofka ku caaya ama kula dagaalama innii mru'un saa'im ku dheh walladii nafsu muxammadin biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski walisaa'imi farxatan yafraxuhuma idaa aftara fariha bifitri waidaa laqiya rabbahu fariha bisawmi. Xadiidkan inta aynu u soconno aynu ka dan leeyay waxa weeyaan ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bini aadamku camalkiisa dhammaantii isagaa iska leh soonta mooyaane soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu isuu yahay see loo fasiraya fasiraada tiro badan bay culammadu sheegaan laakiin culammada badh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyayne baa ugu dhadhow weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa alimaam Sufyaan ibnu Cuyayne muxadidkii la odhan jiray sheekh imaam shaaficiy raxmatullaahi calayh Sufyaan ibnu Cuyayne baa wuxuu leeyahay laba qowl laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamka iska leh waxaanay leedahay maxay ajrun maxduud bay leedahay ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay soonka mooyaane axaadiis baana saa cadaynaysa alaslu acmaasha xeer baa ilaahay u dhigay ah man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha qofka xasanad samaysta waanu toban laabayaabaa ilaahay yidhi xasanad kasto aad samaysato toban laabkeed ayaa ilaahay ku siinaya laakiin intaasi waa intaad xaqa alle kuu siiyey laakiin haddii ikhlaaskaagu bato meel fiican ay kuugu dhacdo xasanaadka qaarkood baa ka bato gaadha ilaa 700 700 oo jeer in lagu laba laabo toban laabku waa imisa haddii aad shilin la baxdo shilin kale lagugu daro waa imisa 100% soo maaha toban laabku markaa waa 1000%
أصل إلهي وغني أصل وحين أقدر حسنة إنه 1000% بقى وأصلا ومينيمم أبت واحد سعنا سامحي 700 ضعف يعني 700,000% إن الغود الله شيلين هاجي تضاب غلاكون وشيلين إنه قاري كرو كو لمن يشاء أيو إلهي ود الله والله واسع عليم نويه هذا بصمت وهي علماء دولين حيرك أوي كبح صنتي صنكو حيرك أوي كبح وحديث صحيح وحليه كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف قال الله سبحانه إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به عمل كستوقفك وسما استوى لبلابيه طبعا شير إلا إيه تضبق الله شير من فضل الله سبحانه وتعالى صنك مو يعني بالي أما صنك استقى أنا اسكلب إلهي له استقى وقار استقى مركع علماء دوحي ليين أنا ألدى إضافة تاني وحين معنين سابعون هذا لي سرطة إن أنا يدو كتير وحيابها وحديثين يهي أجر كود هي أجر كيد إلهي وما قرانيا ولذلك بمفسرين تقار كود وحيكو فسران آيات القرآن كي إلهي لي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب شهر الصبر نوال إلى هذا شهر الصوم نوال إلى هذا ودي الصبر لما أنتي بوقف كل إيمانية إنه عن المعاصي وعن الشهوات كصومه إنه على الطاعات كصبره هي وحي مشاكل يا آلام يا مقادير سوى قاعدة إنه كصبره هذا بقى بشتاني وبالآن ربنا الله بوح إنا نهله كو إنا لهي دنبي قاقا نافه هذا ما هين إنه يد الدنبي كرر سنه تدقى قاربا بشتان مسلسلات يو بلاي بشيو دنبي قهر اسكروغي لا مدع صوب بلابا ما هبل وقفك بين آدم كاي كسلان نقضه بلاد مرنا هردو مرنا ما وابل وقفك مسلم كاي اجتهاد وكتره وقفك مسلم كاي وابل ودادال كيسا حتكي كما دنبيستها اسكو ديين وقارسيو محور ربا وحور رباين إلى هيد دنبقة كم ما يروح وحور ربا أجر انت وقوب بضان لينو شخيسته وحور رباين وقوب بيرو من عتقائه كو إلى هيد نارتك حريني هبين والبا نارت بربا لغا حريني بشتان ودن وذاك في كل ليلة ابو نبوي هبين والبا ومدى مسلم كاقب كمدا نارت لغا حريني إن هدود داشا سيدي هدو قوب بير الهيد كو نارت لغا حريني إن الدم بكرر ستمها ولذلك ما عائشة مركت إلى إلهي رسولك سيو هديبة إلهي هليشيان كبك مهبين كاسي ليلة القدر محان إلى هذا بيكو تلي نبي قوحي لي واحد إلى اللهم إنك عفو تحب العفو فعفو عن إله الدم بكي يقرقنا إله عفي هات كدو عيسى تهبين كاسي هنو قطبو النبي قوله عليه الصلاة والسلام إله عفي بشتن عبادات كلا سمايا علماء ما حيدا هذا مركا عبادوين كده ومدق من حتى عبادوين كبلاك كلا سمايني ولذلك ما مثل النبي حلي عمرض الله عمرشتو رمضان قده هذا تعدل حجة وفي بعض الروايات حجة معي رمضان نسو عمرشته حج بيقولي أنت حق أجر كمركا لا يقول النبي تلمامية ما حقد بالداف كان مويني ده حج بيقولي أنت بالين روايتك قاركود بأولي بوح لي حج أد نبي محمد لحجتي حج وردن ماها حج أد ودا دير راعضي ماها حج أد نبي محمد لسعوتي أيه ودي قمتا هذا وح لنا أيها الأحبة بشتني وبل وقفك مسلم كاهي ترينين كالو وكورس وكورس وقفك مسلم كي تدريب كقاطو تدريب كاسي كو وحصلين يا إنه أسك جسك كم يروح؟ قال لماذا؟ إيو ذنوب توردمي ونجس ونجاسة القلب كلا بلران على قلوبهم ما كانوا يكسبون بإلهية المامي قلبي جو حد حليه ما كانوا يكسبون أسك جوردن إنه قفكو أسك كم يروح؟
waa waxa koowaad. Waa marka labaad ee naar inuu ku xoroobo. Waa marka saddexaad ee inuu ajar helo. Waa marka saddexaad ee waa bil uu taqyiirkaba suurtageliyay qofka muslimka inuu noloshiisa bedelo. Waxyaaba bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah, cunnooyinka ka mid ah, cunnadaadii baa la raray. Waqtigaad wax cuni jirtay iyo waqtigaad seexan jirtay iyo wixii oo dhan baa la bedelay. Idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. Balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembi ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa. Waxay dhahdaan culammadu bisha tani waa shahrun litaqyiir gebigeedba. Waa sistamkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto, oo ah saad u xoroobi lahayd ee nafyi shaytaan ugu xoroobi lahayd. ولذلك با وحا لبدلي وقتي هذا حنيسي وحا لبدلو لعيديي وقتي هذه وحا لكردي وقتي هذا عباس النبي محمد عليه الصلاة والسلام أعمال قارة جرتو بشر نوسي تلمامي وقوة وقوع لسه ترينك الوقات ترين النادة وقوع لسه كو ديسا قوة رمضان ووضا قرن يدين لسوم ايوه وقرن حيابا وقوع لسه بشر لقبتو حكم ده نبي محمد عليه الصلاة والسلام وبشو ملك الجبريل القرآن كلا دراسين جري ملك الجبريل باوي ماذا نبي محمد يا ملك الجبريل با وحي دراسيان كتاب قال إلى هذا الكيس إذا بشة تنبع علماء ضوي هذا وبلو قفك مسلم كي أحر حدو إنه كتب دبرو إلهي كتاب كي سوفهمه إلهي محو نلشة كربة أنا صمعيه وآخر وثيقة سمدك سودكتا وابن آدم لغو صحية آخر هداية absolute value ابن آدم كاللوغو تلقى لي نولشي سودر إنو كبلان غريستو كورا مدحوين أودن كان أما رئيس الوزارة دا ودن كانت وراق بو صدر تمالي والبعض أخر دا لكن ولقى أنا تفهمي حال غورانا يا qofte yara khabal wuxuu dhimayeen baad uga kaanaysaa waraaq adiga dantaada ka hadlaysaa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weliga aad akhriyaysuna aad fahmaynin inaan qur-aan dhan fahamna daaye faatixad aynu fahm weyn maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray qur-aanka iyo akhriskiisa qur-aanka iyo daraasayntiisa. ولذلك بقى علماء دي واوين ايضا مسلمين تاع الرقم دي حتى علوم تكلاي دي جيرين وي جوجين جيرين رقبات بقى علوم تكلاي دي غان ودن امام مالك او سو حد حدن جيري حديث كده بقى سدو ودغاي با هدان بشتان علماء بدن با علمي كلو دن جوجين جيرتي او هي ودن جيرين بشره وبش قرانك اخر سكي سبديان بديان امام الشافعي وحلغا شيغا دي waxaynan inagu haweysanayna inuu bisha 6 jeer qur-aanka dhammayn jiray soo naqliyaa. Idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiyaan la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan oo muxuu sameeyaa jis qur-aanu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay dabeetana saxaabi baa u yima wuxuu shiri iskaga xidho waa kadee nabigiiba tukanayay waa ku xidha. دبتنا النبي عليه الصلاة والسلام فاتحدي مركو كبا حيبو البغرة بلابا بحان سيربو لده كل بغل آيادود ميل هاسو أخري دونا وانا في البغرة نبو نمي يبود ولا بغل يلي حي سديتنا آيادود ولا بچي سيار ديرا البغرة نبو نبو نمي يبود حدنا البغرة مركو نمينا يي ايا سيربو لده بس دبدي هاتو ركوع دونا سورة النساب بلابا يبود markaasuu yana dhameeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasaan sidhi buu yidhi hadduu iska rukuuci doonaa markaasuu aali cimraan dib ka bilaabay buu yidhi haddana suuratu aali cimraan buu dhameeyey waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin la ilaahay buu ka magangelayay meel tasbiixa muu soo marin lawuu tasbiixisan yacni qur-aan lala la leeya maahan qur-aan lagu tadaburayo la fahmayo wuxuu sheegaya laga jawaabayo ama aha
isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdala soo maro uu tasbiixsanayo markuu soo maro cadaab iyo wax lamida uu ilaahay ka magangalay markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu rabbigii weydiisanayay hal ragcuu ku tukaday hal ragco ayuu shanjisiya dheeraad akhrinaya xawaali idan nabigu calayhi salaatu wasalaam ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhammeeyey qur-aanka daraasadiisii uu la dhammeeyey kuma malakul jibriil idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho warbal ilaahay warkiisa faham horta rabbi waxa uu kuu sheegayo rabbu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatig dadku qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fakaraan cid kale ha ka fakarin adigun baa ilaahay la hadlaya qof walba gaarkiisaa loola hadlaya waxyaabaha bishatan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummada muslimiinta u faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka taraawiixda salaadaa badan ee la tukanaya inaad salaadaha badsato waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bishatan aadka loogu dadaalayo oo nebigu samayn jiray atasaduq sadaqaadka inagu inaynu inagu wax cunnaaba aynu badinay inaynu dadka wax cun siinno sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan aduu bal qiyaas qof wax la weydiiyey aan maya odhanin weliba dadku isku mid maaha markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoonaad meelahagaas ka joogto cidda kugu soo beegmaysay wax ku moodaysaa dee waa dad yar an yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahaydaan cid kale miya wax ku weydiinaysa laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inugula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin imise qof baa wax weydiisan lahaa su qof weliba dantiisa kulama soo dhaqaaqan isma yidhahdeen waa madaxweynihii ka warran hadduu rasuul ilaahay yahay rasuulkii ilaahay oo dadka dhex jooga waan meel la ku maqnayn oo shanta salaadoodba la arkayo oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin haddana isagoo sidaas noloshiisu ahay ayaa la yidhi haddana ramadaan wa kaana ajwad mimaa yakuun wuxuu ahaan jiray fii ramadaan bisha ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa intuu bishaa bixiyo way ka gadisnayd waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya sidii dabayl dhabanaysa dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ah yacnii nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furreen bishatani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaafulul ijtimaaci isu naxariistaan foqorada wax la siiyo masaakiinta wax la siiyo qaraabada la xidhiidhiyo tolka la xidhiidhiyo cid walba wax la siiyo waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray marka horeba bisha cibaadaa lagu jiray haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray toban maalmood labaatan ma oo ictikaafa ictikaafku waa maxay waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura inuu ama mashquultiga iyo ama cunno la siinayo wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin oo markaa masaajid guudiisa maxaa laga qabanaya dadka badhba intay ictikaafa kusoo xaroodaan hurdo uun haddana hurdo looma soo xaroodo saad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maagzimise gareeyo bishii waa sii dhammaanaysaaye tobanka dambe inaad goosato markaa the last days baad ku jirtaa tobankaa maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray marka ictikaafku macnaheedu waa maxay xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayay xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegayo ajar ka weynuu raadinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo talmaa ninku gabadhiisa markuu u tago hadduu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa siduu xadiidka nebigu sheegay laakiin tobankan maalmooda dambe macaa dumarka waa laga fogaanaya walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid baa ilaah yidhi haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi idan tobankan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya wuxuu u fasaxa qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo inuu tobankan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo
waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa ilaahay baryadiisa. Walidaalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay, fii wasati aayaati sawm waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyuminuu bii walyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruhunna, maanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramayaa soomka, aayaadkii soomka kalena waa ka horeeya. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay, waxay dhexda ugu jirtaa ramadaanka. Walidaalik baa culimmadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Daba ayuhal axiba, ilaahay wuxuuna leeyahy waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaamu miskiin, markii la yidhi ayaa haddana waxaa yidhi waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu, soonka idin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa ilaahayna leeyahy subxaana watacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuhal axiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota insha allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sidii aynu ilaahay ugu noqon lahayn, rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn taargetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janna ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani marka ha noqoto daal badani waynu kaa muuqdaa oo ah faidaa faragta fansab, ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan ay naga muuqato laziness, bil aynu qaadna maaha, bil dadku caajisa waan soomanay qof waliba idhaa naftu kasii baxdo, ee waa bil aad u baahantay, waa tababar baad galaysaaye, koob iyo toban bilood oo dambaad usii sahay qaadanaysaa, koob iyo toban horena dembigoodaad iska maydhaysaa, waa bilaad usii saha qaadanayso, cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadiibaa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaatay, saad isaga celin lahayd. Haddaa treeninka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waa waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy man xurima khayruha faqad xurim, ama uu aamin u leeyahy Jibriil oo leh ninkay ramadaan usoo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahy afka ciidda hadaro nebi maxamedna uu aamin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, inta gaadha bisha tan ee asiibte ka faa'iidaysata ee ilaahay ugu dhowaatay in rabbi inaga yeelo. صلى الله عليه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.